markii ugu horeysay ayaynu ka soo warramaynaa xaaladda waddanka Yemen oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay halkii lagu dilay 10 caruur ah iyo dad waaweyn oo duqeyn cirka ah 2 bilood muddo hadda laga joogo waddankaasi Yemen waxa weerarku ka dhacay dhimashada leh daxayaan oo ku taala gobolka Saada ee waqooyiga waddanka Yemen duqeyntu waxay geystay baa liidhay isbahaysiga Saudiga oo hoggaaminayo oo ay taageeraan dalalka UK Mareykanka iyo Faransiiska Saudiga waxay sheegteen in marnaba si ula kac ah aanay u bartilmaameedsan dad rayda laakiin ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa lagu dilay waddankaasi Yemen iyada oo malaayiin ah ay ku barakaceen dagaalka 3 sano ka socday bishii August laakiin 42 arday caruur oo iskuul ah ayaa lagu dilay markii bas ay saarnaayeen la duqeeyay qaramada midoobay ayaa weydiisanaysa in la joojiyo duqeynta cirka taasi oo ay sheegeen in ay sii xumaanayso xaaladda rayidka Suhaib Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa waxay ugu yeereen beerta caruurta ee Daxyan waa qabri ay ku duugan yihiin wiilal iskuulay ah oo hal waqti la dilay. Halkan da'yarta ayaa u baroor diiqaysa da'yar kale. Qabriyadan maran waxaa loogu talagalay in lagu aaso caruurta aan wali la aqoonsan. Meel u dhow waxaa yaala burburka baskii ay saarnaayeen ee ay bartilmaameedsadeen isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga. Waxaa jira calaamado muujinaya in bamku uu yahay mid Mareykanku sameeyey. Balse dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa noo sheegay in aysan jiri karin in Britain ay xaqiijin karto in hubkeeda aan loo isticmaalin dagaalkan ay ku dhimanayaan shacabka. Meeshan waa halka uu ka dhacay weerarka. Waa dhulka xudunta u ah xutiyiinta ee Sacda. Sawaariiqda ayaa looga ganaa Sacuudiga. Xulafada ayaa sheegaya in baska uu ahaa bartilmaameed military oo sida dagaalyahanno xutiyiin ah. Balse mar dambe ayay raaligelin ka bixiyeen waxa ay ugu yeereen waxyeelo amni. Maxamed Al-Haraji taa waxay uga dhigan tahay in wiilkiisa 10 jirka ahaa Yaxya oo saarnaa baska in uu ku aqoonsado ilkihiisa. Maxamed Ibraahim oo 13 jir ah weerarka ayuu ka badbaaday balse asxaabtiisii badankood ma aysan badbaadin. Noloshu hadda ma qurux badna, mustaqbalna ma jiro oo waa la burburiyey. Waa 2 saac iyo bar subaxnimo, waana waqtiga uu dhacay weerarka. Halkanna waa meesha uu ka dhacay, waa wado mashquul badan oo dukaamo badan ayaa ku yaala. Haddii xitaa baska ay saarnaan lahaayeen dagaalyahanno, waxay ahayd in nolosha dadka masaakiinta ah laga fiirsado. Waxaana jira su'aalo la iska weydiinayo in tani ay ahayd dagaal dambi iyo in kale. Dabcan muuqaalkan waa cadayn waxa duubay wiil yar oo la yiraahdo Osama wax yar un ka hor weerarkaasi asaga iyo asxaabtiisa waa ay faraxsanaayeen waxayna ahayd maalin naadir ah oo ay bannaanka wada aadeen aabihii Zaciid Cali Al-Xamraan waxa uu ogaaday kadib markii uu dhacay weerarka ka oo ay ku dhinteen Osama iyo walaalkii ka yar Cali waxa uu ii sheegay in muuqaalkan uu yahay mid lagu aqoonsanayo Osama iskuulka Najaf kuraasta eberka ah sheekadooda ayay leeyihiin maamulaha iskuulkan Cabdul Wahaab Abdullah waxa uu ka murugoonayaa maqnaanshiyaha ardaydiisi markii aan la kulmo waalidiinta waxaan u sheegaa in hal cunug oo kaliya uu ka dhintay balse aniga ay iga dhinteen 42 cunug oo mid kasta oo baskaas saarnaa uu cunugayga oo kale ahaa jaranjaradanna waxaa fadhiya koox arday ah oo ka badbaaday weerarka dhaawacyadooda qaar waa ay muuqdaan qaarna ma muuqdaan kuwani waa wiilal iskuulay ah oo durbaba wax badan ka bartay dagaalka Axmed Zeed Xuseen Bayir Yuusuf Xuseen Xuseen Bayir Usaama Zeed Cali Al-Xumraan maamulaha ayaa filaya in dunidu xusuusato magacyada ardaydii dhintay waxa uu xaadirinayo ma aha ardayda nool ee waa kuwa dhintay